السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زود هذا وأمرك لي عشرة ثاني. ما أنت هلك محكو إيجا عشرة محكو إيجا يا. tables table formatting MS Word 2016 معناها وشحدة MS 6 MS Word لغا استعماله وشحدة أما table كحيابها لده قاب كلو استعماله أنا لونا فورمات جرايا أما دبوا هبين لغو سميان وكشاب سنة دون عشرة كمانتا مركا halkan aan iska keensanayaa dokumentiga halkan iga furan dokumentiga aan rabaa qayb kamid ah inaan geliyo tableka marka aan dhaho halka hadda qalinka uu iga badbooday halka uu joogo aan intern iska dhaho halkan aan gashanayaa aan dhahayaa tablekayga marka halkan aan tagayaa tableka waxaan iska soo gashanayaa waa taqaana sida caadiga tableka aan iska soo gashanayaa okay tableka marka aan iska soo gashado marka tableka halkaas uu igu jiraa marka waxyaabo iska caadi oo basic ah ayaa jira oo aad iska samayn karto oo muxuu ahaa marka table sida u soo geliso waxyaabo basic oo dabcan aan qiyaasay inaad aad aqoon u leedahay waxa weeyaan table marka qalinka dhexdiisa table dhexdiisa marka qalinka aad saarto oo sidan oo kale halka click aad ku dhahdo meel uu click aad ku dhahdo table dhexdiisa ama shaxda dhexdeeda xagga sare fiir waxa soo baxayso table tools waxa la dhaho table tools waxa waaye waxyaabaha dee wax lagaga qabto ama wax lagaga bedelo table kama shaxda wax lagaga bedelo haddaad ka saarto meel banaanka aad ku dhufato qalinka way tegayaano lama arkayo ma muuqanayaan laakiin markaad kusoo celiso muuqanaya waka marka labadaa button uu leeyahay table tools labadaa button uu leeyahay labadaa button kan design baa la dhahaa design waxa weeye inaad bedeshaad rabtaa wejiga iyo muuqaalka tablekaagu uu egyahay inaad bedesho halkan aad ka dooranaysa hadda halkan uu ku saaran yahay waa iska grid oo empty ah weeyaan intaas ka soo waxba aanan ku qorneyn halkan markaa taabato isir bedelaya fiiritii hore uu ka dugan yahay fiiri egg isbedelaya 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 mid kaa doonta aad ka dhigan kartaa marka adiga halkan aad qodi kartaa noocyo kale kaaga soo baxay adigu inta ku anfacdo halkan aad xitaa jiidi kartaa noocyo adiga ku anfacad ka qaadan kartaa marka taas waa designkii muhiim maaha laakiin layout-gana wax badan ku jiraan waxyaabahana waxaad taqaana basic waaye muxuu ahaa cashirka muxuu ahaa muhiimadiisa maanta ma ahataa tusaale ahaan tablekeenna waxa waaye kow labo saddex afar columns oo joog ah kow labo saddex afar iyo kow labo saddex afar oo jif ah macnaha ros wayaan haddii aan rabo qaybtan dambe inaan iska tiro tusaale ahaan qaybta dambe aanan rabin inaan iska tiro sidaasaan u highlight garaynaya hadhaan saaraya kadambe halkan aan tegaya maxaa ku qoran delete anoo joogo layout-ga waxaan tegayaa delete halkaas fanaxda yar aan qodayaa then waxaan leeyahay marowba waxaan tirtiraya mise waa tablekii oo idil halkan hadaad cells hal cell markaad tirayso wayaan halkaa hal god tirayso hal god ma tirayo aniga column waaye waxaan tirayo columnkana jooga dhan aan isaga dhan baan tirayaa halkaasaan delete leeyahay way tegaysaa marka okay undo aan dhihi waan iska soo laabanayaa haddii aan rabo ama haddii aad rabto adoon highlight garayna halkaa qalinka inaad iska dhex joojiso halkaa aad tagtid haddana sound iska dhigi kartaa wuu tirmaya dad highlight garasood aad had saarta iyo haddaad saarin labadaba inaad gudaha dhex joogto un halkaa rooga gudihiisa aad joogto aan loo baahan yahay sidoo kale row maxaa ka wadaa kolm aad dhex joogto kolm rowyadana sidoo kale waay halkan oo kale haddaan rabo kan inaan iska tiro kaa idil inaan iska tiro halkan aan qalinka keensanayaa isaga bartankiisan keenaya halkan aan tegay waxaan leeyahay rows halkan row iga tir saddex ay soo haray waka okay waxaa kaloo samayn kartaa haddii aad rabtid ka waran dhinacan midig inaad mataqaana aad ku darto row kale mid kamid la eg dhinaca kale gadaal aad uga dirsid adoo layout-gaaga iska jooga halkan ay imaanaysaa inside right ma aragtaa meesha inuu dhinaca midig tahay aad ka saaran tahay halkaasaad click leedaa uu ku darayaa marka fiiri kow labo saddex afar aynu ahayn marka hore shan uu noqdo kaasuu ku daray okay ku kale aad ku dar kartaa mar kale haddaad tujis uu kusii darayaa un so andoda halkaasa jooga haddaad rabto inaad kaga darto xagga sare dhinacan bidixda ah halkan intaa iska keenaya rooga dan waxaan leeyahay bidix kaga dar bidixdana waa tanaal insaad left halkaasan kaga daraya uu ku daraya waka okay rooskana waa sidoo kale un haddii aan halkan joogo aan rabo inaan hooska wax kaga darsado halkan hoosaan leeyahay insaad below intaan rabo aan ku dari karaa xagga sare haddii aan rabo qalinka halkaasan kala saran keensanayaa halkaasan uga daraya kor insaad above perfect laakiin haddii aad rabto ka waran rowgan columnkan iyo columnkan dhexdooda inaad geliso mid kale so let me write that one a aan ku qoro kanna b aan ku qoro okay labadooda dhexdooda rabtaa mid kale inaad geliso halkan aad tegaysaa
halkaad uma isticmaalaysaa dhinaca rayta looga daraa soomaa hadba qalinka meesha uu joogo dhinaciisa midigta ku daraya asaga waxba kama gelin hadday meesha dambe tahay iyo haddaad gudaha tahay qalinka halka meesha uu ku joogo dhinaceeda midigta ku daraya marka halka maan kliik dhahaya marka uu soo galaya marka ka uu soo galay a iyo b dhexdeed u galay waka kulumka sidoo kale rowgan sidoo kale weyaan hadda for example haddii aan rabo rowgan oo a ah iyo kan oo b ah dhexdooda haddaan rabo inaan geliyo mid kale kanaan tegayaa then uu ku xijinayaa un waxaan leeyahay hoos bilow wax kaga dar wakaa dhexdooda u gelinaya okay waxaa kaloo samayn kartaa haddii aad rabtid inaad isku darto for example labadan aada isku darto ay maaji garayaan waxa weyaan caadi labadoodaasa u highlight garaynaysaa labadooda highlight garaynaysaa then meeshan waxaa ku qoran match sales ku qoran halka maad click leeda fiiri calaamadii ay isku darsay macmal halka kaaga muuqata okay su-aalkaas aad click leeda taa isku darsanaysa diyaar kulli hadaa rabti inaad isku darto isku wada darto sidoo kale maad leeda okay good andu waan iska dhahayaan kasoo laabanayaa okay haddii aan rabo ka waran seelkan inaan qaybiyo oo laba qayb aan kasii dhigo hadda sibona hal qayb halkaa gudleyma waa laba god inaan ka dhigaan rabaa sidoo kale qalinkan dhex geysanaya split sell baan lee split sell halkan aan ku dhufanaya meeqaanka rabaa inaan u qaybiyo labaan iska dhahaya labadaydaas udaynaya wakaa labuu kaaga dhiga wakaa labuu kaaga dhiga laba qaybu ka dhiga godkan iyo godkan uu ka dhiga okay so it's really really powerful and really brilliant waxyaabahan waxay raggi ka fikira caadi maynayaan okay now perfect intaa marka waa basic oo aan qiyaasayo dabcan qof walba inuu yaqaano marka waxyaaba kalan ku dareyna waxaan ku dareyna markaa table sidan oo kale aada usoo geliso documentigaaga hadda fiiri tablekan waxyaaba badanaa rabaa inaad ka bedesho inaad qoraal isaga bilowda maaha an waxaan rabaa inaan ku tusiyo one powerful tool marka aada isticmaalayso inaad wax kaga bedesho tablekaaga tablek waxaa dhici karta inaad move garayso inaad rabtood meel u dhaqaajiso meeshu hadda jooga mooy meel kale aad geysa marka waxyaaba badanaa loo baahan in laga bedelo okay perfect marka waxaan sameynayaa tablekan waan iska highlight garaynaya ama halkaasaan okay perfect just one minute right here okay waxaan sameynaya xataa waxaan ku tusi waxaa tegaysaa layout layout markaan tagno halkaa fiiri properties table properties aa la dhahaa kaasaad click leeda dialog boxkan is really really very powerful okay it's very very powerful let me ask okay alkan iska dhigana it's really very powerful muxuu ahaa dialog box kan markaad furto waxaa ku soo baxayo qaybta hore waa table intana waa rows intana waa columns xaggana cells xaggana alternative text waxa la dhaha jiro soo iskaga booti markaa so tablka marka tan tablekan usoo laaban doonaa rowgan ka bilaabaya adiga table muxuu ahaa tablekan halkan aada soo gelisay waxaa laga yaabaa aan kusoo laabanay waxaa laga yaabaa halkan inaad magac inaad gelisa rabto qaybta hore xaggana aad geliso for example qofka sanadka ageka halkana aad geliso nationality waxyaaba noocaas oo kaleta okay haddaba aan sameyno waxaan leeyahay halkan names halkana gender oo ah muxuu ahaa lab iyo dhidig wuxuu yahay qofka age sanadkii xaggana nationality okay nationality yaan rabaa inay ii noqdaan perfect okay tablekii aan lasoo baxayaa layout aan tegayaa waxaan leeyahay muxuu ahaa halkan aan lasoo baxa aan soo baxayaa table purpose dialog box kasan lasoo baxayaa markaan la soo baxo si aad u aragtaan okay yeah you right okay perfect boop yes okay so waxaad rabtaa markaa halkan magaca ayaad ku qoraysaa halkan agendaad ku qoran rabtaa oo qofkii lab iyo dhidig wuxuu yahay age bixdan marka mar haddii sidaas ay yihiin waa inaad ogaataa magacan inta uu qaadanayo oo boosu halkan ka qaadanayo
iyo jendega oo meel iyo m iyo f in lagu qoro bas laga yaabo meel iyo female bas in lagu qoro laga yaabo inay isku equal ma noqon karaan oo islama ekaan karaan ya kan iyo kan waa inay kala yaraado in maybe inta ay weynaato waxoogaho ama kan waxoogaho muxuu ahaa uu yar yaraado kanna uu yaraado kanna waxoogaha uu weynaado marka tablekaaga waa inaad wax ka bedeshaa tablekan waxaan isticmaalaynaa marka table properties kana isticmaalaynaa rowga fiiri halkan aan tegaya halka anigoo joogo rowgan markaan ku dhufto halkan aan taabanaya specify aan leeg height row heightga for example haddii aan rabo inaan weyneeyo tusaale ahaan inaan weyneeyo haddaan rabo gudihiisa for example waxaa dhici kartaa let me go back gudahan haddaad rabto inaad weydiiso dad qaar waxay iska dhahayaan sidaan iska dhahayaan inta saas u weyneynaysa now you don't have to do that inaad samayso maaha sidaas okay sidaas inaad samayso maaha meeshana waxaa laga yaabaa inaad wax yar inaad yar weyneyso aad rabto marka gacantaada caadi manual kuma weyneynaysa halkana tagayaa row waxaan dhahay specific halkan aga darsanaya waxaan leeyahay let's say 2.5 ay noqdo okay ama 1.5 ay noqdaan then next aan dhahaya marka next markaan dhaho okay aan leeyahay fiiri saasuu noqonaya marka qaybtaa kore sidaas ay u weyneynaysa uma baahni marka aniga inaan mataqaana gacantayda intaan inta aan dhaho aan sa ku weyneeyo no khalad weyaan just do sidan oo kale sidan oo kale hadaad samayso tablka ka dhow isma bedelayo laakiin markaad gacanta ku samayso manual ku samayso wuu isbedelaya markasta halkiisii kusoo noqonaya okay perfect haddana aan dhahno marka sidan magacyada haddan sidan aan ugu qoran doonayno waxa laga yaabaa magacyada inay ka dheer yihiin gender because inta waxaa f ama m iyo waxaas ku qoraysaa male female inay gaabnaataa la rabaa meesha okay marka waxyaabo lagu sameeyaa jira aad ku samayn karto waxaa samaynaysaa tusaale ahaan waxaan rabaa inaan kan uu ii dheeraado qaybta magacyada ii dheeraato qaybtana ii gaabato sidoo ta kanna ii gaabato kanna uu gaabtan rabaa ama waxoogaa iska yar dheeraado waxaan samaynaa marka halkan aan tegayaa table property aan la soo bixi waxaan samaynayaa marka columns aan tegayaa halkan aan tegayaa okay halkaa markaan tago qaybta koowaad waxaan dhahayaa ha ii ahaato wax yar waayaan waan dheereynaa fiiri 2 aan ka dhigaa 2.5 amaba 2 iga dhiga 2 bisaan ka dhigaya then next aan dhahaya fiiriya marka fiiri wax ku dhacaya okay soo dheereeya kan okay kan ku xigo hadda aan joogo soo ma aha isaga waxaan ka rabaa inuu gaabto okay waanaan ka rabaa inuu noqdo because wax badan maaha saad u gaana wakaa way ii gaabto markaa fiiriya saasuu noqda weli intaas inaan kasii gaabiyaan rabaa tablekaygan ku noqonayaa then waa inaan halkaa kasii gaabiyaan rabaa because m iyo n maan ku qoro 1.5 ka dhigaa 1.6 okay now sorry okay so sidaa ha ii ahaado then halkan aan tegayaa next kan waxaan rabaa isagan inuu yaraado aada iyo aada uu yaraado weliba because tiraa gelis wax badan ma gelaya isaga 0.5 aan ka dhigayaa then next aan leeyahay okay wakaa uu yaraada marka nationality-na sideeda hay ahaataan leeyahay nationality halkeeda ha joogto nationality halkeeda ay joogto then okay aan leeyahay marka okay sales-ka haddii aan rabo that one no problem halka ha iska joogto san okay baan iska leeyahay marka marka table-ki marka waa qaabkaasan u nadaamiyay ma aha muxuu aha inaad adiga gacantaada ku jijiido waad jiidi kartaa halkan aad qalinka saarto saas waa u jiidi kartaa laakiin waa laga fiican yahay okay hada set way wax alaal wax aad ku sameysaa hadaad safe ku dhahdo sidaas kama bedelayo okay now waxaan kaloo rabaa inaan ka bedelo marka tablekan halkaygan ku noqonayaa bulfiria tablekan wuxuu u badan yahay dhinaca bidixda dhinaca bidixda u badan yahay xagga ma jiro marka inaan dhexda geeyaan rabaa ama dhinaca midigta aan geeyo waxaan sameynayaa halkaygan isaga noqonayaa tablka dhexdiisa aan click ku dhihi waxaan tegayaa layout then properties aan soo saaraa then tablekan ku laabanayaa halkan tablekan aan ku laabanayaa markaan ku laabto xaggan fiiri alignment okay hadda bidixu inoo jiraa santa haddaan rabo inaan geeyo okay maan dhahayaa marka wakaa dhexdu tegayaa okay dhexdu tegayaa haddii aan rabo dhinaca midigta inaan geeyo halkan aan taabanayaa right halkaasu tegayaa dhinaca midigta tegayaa okay dhinacaas u badanayaa ismana bedelay waxa formatting-ga ku sameysan hadhi okay so right
dhinaca midigtu tegaya. Perfect. Na waxaa kaloo jira aan rabaa inaan okay. Now wrap text table kan document marka table soo geliso bal fiir x fiican weeg marka soo geliso table document dhexdiisa aad soo geliso gudihiisa aad soo geliso waxaa dhacayo table boos dhan uu iska qabsanaya hadda fiiriya qoraalkii qaarna halkaas ka jira qaarna intu ka jira okay asigaba iska haysta qaybtan dhan ma rabaa aniga marka waxaan rabaa inaan qoraalka birtinkiisa meel qoraalka dhexdiisa aan geliyaan rabaa marka sidaa darteeda waxaan leeyahay waxaan soo gaabinayaa okay less waxaan leeyahay halkan inaan kasoo gaabiyaan rabaa mar labaad dadan iska soo gaabinaya inaan yareeyaan rabaa soo roogan aan ku bilaabayaa ka koowaad probably and then waxaan leeyahay okay bos waxaan rabaa inaan noqdo waxoogoo no not row sorry not row waxaan rabaa inaan aado columnska marka kan koowaad waxaan rabaa inaan waxoogaa intaa ka yareeyo ka gaabiyo 1.7 aan ka dhigo next ka and then kana asagana waxaan ka dhigayaa xogaa inta san soo yareen ambo kana asagana okay sasa soo wada gaabiye marka now waxaan rabaa marka inuu qoraalkan inaan dhex geliyaan rabaa text kan maraba qaybahan fiir halkan meshin emptyga inta dhan emptyga waxas maraba horta dhinaca bidixda aan geysto dhinaca bidixda aan ku ceshanayaa waxaan tagayaa properties and then table halka bidixda iige dhinaca bidixda kusoo dheji kadib waxaan sameynaya waxaan rabaa qoraalkan inuu inta int qoraal inuu galaan rabaa halkan sidoo kale inuu qoraalka uu u dhawaadaan rabaa tablekan uu qaybtan dhan oo emptyga ewerka ama rabaa oo faaruqa click halkan aan tagayaa waxaan imaanaya mar text wrapping hadda meeshu noo taagan waa nan ma wrap garaysno textka so waxaan rabaa inaan taas ka dhigo marka okay so haddaan rabo position halkan aan sii taaban karaa kadib maxay ahayd formatting kale aan ku sii diri karaa okay move with text iyo allow overlap waxasba laakiin hadda waxaas uma gudbay halkaas see yaar wuu usoo dhawaada hadda fiiray jaa qoraalku uu usoo dhawaada marka sa qoraalku usoo dhawaa positionkiisa and then eedo sidaasan okay dhahay waka qoraalka halkaas u tagayaa okay again let me come move with text left column relative pop-up distance from surrounding text distance from surrounding text marka halkan aan xogaa wan yareynaya kana asna wan yareynaya right okay so ku dhaweynaya inuu bal ku dhawaado qoraalkii aan rabaa inuu halkaas ku dhawaado perfect now hadda hataa rabaan dhaqaajin karaa adigu i raacaya hadda meeshaan rabaan geyn karaa qoraalka birtinkiisa gudihiisa intaan iska dhigi karaa qaabkaas kasoo noqoni karaa okay so qoraalkaaga sidii buu ku noqonayaa so this one I can take it back wali markaas aan geyn karaa okay so kuwan baragraafka xagga ka sarreeya buu ka jari karaa bup xagga usi kanaya okay so waa kaa marka tablekaagi waa kaa halkaas gudaha ka kugu jira waa ceenkaas saas kugu gelaya oo ribootka dhexe hadda marka noocaad rabta adiga hadda u bedelo designka tag maybe designka intaan tagan aniga waxaan soo qaadanayaa oo now I don't papa designka iska soo bedeli karaa dad yes let me take that okay whoop come on man yes table key go hamka okay waka so qoraal key everything sasa ugu dhow yihiin table gudihii iska dhex jira you don't need inaad taqaan table keygiisa oo more meel iska qabsado adigana ma taqaan qoraalka next page ama next line aad ka soo qabsatid no sidana aad bixinaysa okay so book okay now waxa kala sameyn kartaa hadda fiir hadaan meeshan qoraal ku sameeyo fiir okay
حسمين كرا حاله كرا محوها حريرها أنتوا أجر سبيس كان يعني لما أنتوا ذم حوها أنا كبدل كرا ألكن أنت أنتجو أو for example ألكن ما أنا هالك تيبل كي جسك جو تيبل كانوا جو سيلز كان أنتجيا okay sales ka anti table kana maska wada highlight gareena then waxaan tagayaa properties and then sale ban tagayaa then I'll just click here halkan click gareena qoraalku waxaan rabaa inuu igu hagaago dhaxda godka bartankiisa inuu ku hagaago kadib sale width ka sales ka width kooda hadaan rabaa inaan yareeyaan rabaa oo inta aad ay dhinyiin wax weyn ay igiin hada and then options kala tahay waxaan sameyn karaa text wrapping okay way fit text aan dhigi karaa and then kadib maybe intaan tan qaado yaan halkan waxaan dhigi karaa dhinaca midigta qoraalka u jiro kanaan increase karaynaa waxoogaho as one kanna one aan ka dhigayaa and then bottom and then probably one and then this one okay so okay aan dhigi karaa then okay yan qoraalka markuu wuxuu tagayaa helu wuxuu sameynayaa marka qoraalku isla bedelayaa okay intaas oo shay waxaad ka bedeli kartaa marka waxyaabaha badan aad ka bedeli kartaa perfect now that's good let's go to layout and then properties maxay noo haray alternative text can is not important waa marka web based text aad qorayso waxyaabaha maaragtay internet kale galeen rabo marka kan hada muhiim ah